الله يذم برك يا يوسف دواده وحاسود وين ان شاء الله تعالى شيخ قالقا اني وررنا كوره ان شاء الله تعالى شيخ سودوينا وحويان ميشان دتكي ان لقبسدي وا دغاي وحبي ما دنا مركه شيخ مرتينو اه مركه شيخ دغيسين باذن الله تبارك وتعالى شيخ وررنا كوره دان هاي كسودونا كوره السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون اللهم اجعلنا منهم وفيهم ومعهم يا رب العالمين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لن يشبع مؤمن من خير حتى يكون منتهاه الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله إلهي بانكو حمدنا إنا مره رأي مردا بابا قرآن كسورة أقوين وسورة الفاتحة بعد البسملة يدنا وحي كبلا بمتاء الحمد لله رب العالمين آدم عليه السلام مركي لا أقول لقوا أفو في الروح ذا روقي أهر يا نبي آدم أفي سكسوا بحي وحوها أهن دي صدي لأن مركا سويري الحمد لله أهل الجنة هم مركا جنة أي قلان وحي أرندونا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين أهل النار والعياذ بالله أياك نبنك قيام مرك الله قد قاجي حق النار الله قاجيو أياك لفتقوق وحي أمها نقدون عن إلهي عالقيس وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين labada qolo qolada jannada loo dhaqaajiyay iyo kuwa naarta xageeda loo qaaday intuba wax dhihi doonaan ba ilaahay yiri alhamdulillahi rabbil alamin dadka jannada xagooda loo qaaday fadliga ilaahay bay ayay ku xamdinayaan ilaahay u naxariistay jannadii ku deeqay ama qofka ahla naarka naar buu u socdaa ayaa muxuu ku xamdinayaa isagu waxaa la yiri isaguna wuxuu ku xamdin doonaa ilaahay cadligiisa marka innakuna ilaahay mar walba inaan u mahadnaqno waa cibaado afdalu dhikri laa ilaaha illa allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah xus ilaahay caza wajalla la xuso waxa ugu fadli badan kelmaddaas inaad ilaahay mar walba ku xusto laa ilaaha illa allah mahadnaq ducaa ilaahay la baryo oo ilaahay la baryo wax la weydiisana waxa ugu fadli badan buu nabigu yidhi inaad tiraahdaa الحمد لله هذا مر ولب نقطة أظن ما هن نقايا نعمدنا ويكون زيادة وقو بالحمد تدوم النعم
وبالشكر تزداد النعم. هذا إلهي أمها نغنى مر والبع وإن إلهي مر والبع عرب كينا كوهينو نعمة دان هاي سنة وينو دعيميسا. وهذه نبينا عليه الصلاة والسلام وحاكم ذا مر والبع نبي إلهي بأمها نقاي أدعونا عنو. الحمد لله الذي أطعمني ورزقني من غير حول مني ولا قوة بورجري. أضو جيف كسوكعه. الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني في جسدي وأذن لي بذكره. أضو ماركتاني وماركتاني صوأر كماركتاني أدو بيت المي أما حاجة وصوغته وغفرانك أبو نبي أورنجري عليه الصلاة والسلام. وفي حديث آخر الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. أدو قف دباتيسن ومصيبة أي كل عضي وابتلوا به هذا النبي أركنا وحور نجري. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به على كثير من عباده وفضلني إلى آخر الحديث. إلى ماركتاني إن نعمي إي ماركتاني بلا يدس يا مصيبة ضدك أبدا كل عضي أنا إيجا إلى لي يا خلق فربدا وسمعينا إيجا فضلي أيام هلا ونبي ورجلي عليه الصلاة والسلام. يذكر الله إلهي بالنبي وحس جري مر والبا لأن ذكرك إلهي وصدح قيبود ذكر القلب يا ذكر الجوارح يا ذكر اللسان. ذكر اللسان وكان عربك ويان بركات هذا سبحان الله عربك إلهي عز وجل كحسن مرقات راد الحمد لله عربك الله يقوم هالنقض مرقات راد لا إله إلا الله عربك أجيب الله يكون واحد مرقات راد الله أكبر عربك أجيب الله يكون ينس وذكر اللسان لا حول ولا قوة إلا بالله باكمدة كنز من كنوز الجنة وأخذ وكنز الجنة دحية لبو نبي قولك المدس إبراهيم عليه السلام إبراهيم الخليل أيون نبيجي نقص عمره تضبع ده سماه تضبع كور كده وعند أمم ده هذا سلام نيجي جرسي وحنا ده شرط أرلا ده جنة ده جنة ده دول كده ودول بنان أو إن لا بيرتنا ما ركتنا كوفي عن درت جنة ده كطالنا وحلقو بيرنا يا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هذا ده مقال قاس كفر يسطوت هذا سبحان الله غرس في الجنة جيد بجنة الله أكبر يا لا إله إلا الله مركات رياضد غرس في الجنة والله أكبر مركات رياضد غرس في الجنة جيد جنة كوي ألبو نبي عليه الصلاة والسلام فرسك فردها أقو أرد دير يا ننك فوشنة وطا هر كي سدمين ما يبو نبي قد هدو بغل صن وحصر دنا وجيد جنة كوي ألبو لغو دير يا أدق أيها المؤمن وتصبيح يا تحميد يا تهليل يا تكبير أتكبيرتي وظل ممدود واكي إلهي كشيك في سورة الواقعة وهر لفذيي ويا با إلهي لجنة هر كيدي جيده فرس كفرس فرس لفو لفرس كأور داريا بقول صن أيها صر دياب النبي قد عليه الصلاة والسلام من الدمين كريسان بو نبي قد كبح كريميسان فحنا لقو بيرنا يا وتصبيح داس من صلى لله 12 ركعة تطوعا غير الفريضة بنى الله له بيتا في الجنة أو بني له بيت في الجنة لبي يتبرك عدود الصناعة وفق مالك تكذب نبي قد عليه الصلاة والسلام أقل آيا مارك تانا جنة الله قد سيا أقل كجنة الله قد سيا إن تول إيجي إلهي بحجمك سيا قياستي سقران كرا لبي يتبرك عدود نبي قد شيئا لبي يتبرك عدود والله بدرك عدود فجر ككهر ريسا يا أفر ظهر ككهر ريسا يا لبا ظهر ككدم بيسا يا لبا مغرب ككدم بيسا يا لبا عشاء ككدم بيسا لبي يتبر كارك عدود غفق مالين والبا لازمة والرواتب أيا الليل هذا إلهي عز وجل أقلب جنة أول سيئة أقل كأدوية أقل هذا أدوية بني آدم بعد الساعة إجنير عمالين بكول سيسا لكن أقل كجنة مؤمن كإلهي وجود دياري إلهي بكون دياري وحقول إذا كن فيكون
cumar alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi qasr jannada ku yaalla ayaa jira qasr 500 oo albaab buu leeyahay oo laga galo albaabka qofka muuminku uu ku hagaagaba waxa u joogta buu 5,000 oo xuuralcayna waa 2,000,000 iyo 500 oo kun oo xawraaya ayaa hal qasri oo jannada ku yaalla ku xiraysan markaasuu cumar bnu khadaab ayaa la weydiiyo lagu yidhi qasrigaas cumar alfaaruuqow ma nebiye unba heli doona markaasuu yidhi cumar haa haa nebiyaduna way helayaan laakiin sidiiqiintuna way helayaan buu yidhi qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim asalaam markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiiqo wuxuu yidhi hani'an laka ayuha annabi nebi maxamedow qasrigaa waan ku haneeyey haddana abuubakar qabrigiisii buu farta ku fiiqo wuxuu yidhi hani'an laka ayuha asidiiq qusuurta intaa la eg sidiiqiintuna way geli doonaan hani'an laka ayuha shahiid wa annaa laka shahaadata ya cumar markaasuu yidhi weliba qasrigaa kuwa shuhadada ee gacanta cadowga ku dhintay ilaahay dartii loo dilayna way heli doonaan laakiin cumarow adigu shahaada halkeed ka heli doontaa buu yidhi maalintaa intii ka dambaysay cumar bnu khadaab wuxuu bilaabay inuu ku ducaystu yidhaahdo allaahumma rzuqnii shahaadatan fii sabiilika wawafaatan fii baladi xabiibika ilaahw aniga shahaado igu arsaaq shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhintay ilaahw ii dhib yaree igu arsaaqoo igu deeq weliba baladka xabiibkaaga anigoo joogo ilaahw isii buu yidhi markaasaa lagu yidhi cumar ma madiinata almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa markaasuu ilaahay waa qaadir inuu isiiyo buu yidhi abu lu'lu'ata almajuusiy cabdu mugiira bnu shucba kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray ayaa cumar alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaadiisu fajar ku jira ayuu midi geliyey baa lagintuu gadaashiisa soo taagay markuu cumar dhulka ku dhacay ayuu yidhi ayaa idilay ayaa midida i geliyey ii sheega markaasaa lagu yidhi abu lu'lu'ata almajuusiy walidkii maaragtaana mugiira bnu shucba addoonkiisii majuusiga ahaaye dabcaabudka ahaaye biraha iyo qolxadada iyo seefaha iyo gaashannada u samayn jiray kaabaad maaragtaana ku dulo isagiina waan haynaa markaasuu cumar yidhi alxamdulilah marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusiyo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay waataan ilaahay weydiistay buu ku yidhi waataan ilaahay weydiistay dana cumar markaa u dheelmaday markaas yani u miyir daboolmay markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya laakiin hadal ma soo celinayo waa amiirkii muuminiinta dardaaran baa laga rabaa wuu dhiig baxay dakhtarada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan innaka markiiba qofka markuu shil uu galo ambulaans markiiba la booday dhakhtar baa la geenayaa bal ambulaanska dhexdiisaa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo ambulaans dhulka socdana uu jiraa ku hawada socdana uu jiraa diyaarada waxaa jira iyakuna hawada maro oo lagu leeyahay waa ambulaans waa la kareystaa cumar alfaaruuq radia allaahu canhu dhiig dhiig baxay isagu nicmadan maanta inagu aan haysana aalaadkan ilaahay noogu nicmeeye dhinac walba ilaahay uu naga dhigay ma haysan iyaku zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayay waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray waa zamanka qofku maaragtaana hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaana isaga uu qariya uu ilaahay ugu mahadinayay weeyaan zamankaasi markaasaa si walba loola hadlay yaa amiir almuminiin yaa amiir almuminiin nin baa yimidoo yidhi anigaa cumar kicinaya ii dhaafa buu yidhi asalaata yaa amiir almuminiin asalaa asalaa yaa amiir almuminiin yaa amiir almuminiin salaadii baa taagan yaa amiir almuminiin salaadii baa gaadhay hal mar keliya cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi aah buu yidhi ah innaha xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaa haa salaadda waa xaq ilaahay nagu leeyahay qofka salaadda ka tegayna diinta islaamka nasiib kuma le buu yidhi qofkaasi markaasuu anu ma tukaday markaasaa lagu yidhi rakacad baa tukatay laakiin rakacad baa kuwa hadhan baa lagu yidhi rakacad baa kuwa hadhay markaasuu xidhay haddana uu dhacay fadhiga uu jiifaa uu xidhay haddana uu miyir daboolmay uu soo kacay ma tukaday may ma tukan haddana uu ku celiyay ma tukaday haa waa tukatay baa lagu yidhi markaa buu alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha
إلها وحن كحمدنا يا صلاة داينا دمشتر إيقو عاوييي با مهند بويري أمر كإلهي بل هلك أكتاقنا إياك إيقا شهادة واتاس صدق الإخلاص عمر الفاروق إلهي مدينة المنور إلهي شهادة كسية مرقا قصور با إلهي جنة مؤمنين توقود ياري قصور رقا مؤمنين تا يقبلها مؤمناتك هوين الدقاء نبي قوتمد عليه الصلاة والسلام مرقا بيتر يا رسول الله سلام يا رسول الله بل جنة يقشي كيف يكتر جنة المشتقض وحي شوق الجنة مرقا يدن كجرة مرقا بو نبي قوكور إسلام دقاء جنة مقل يسبوه وين نحمي أقل كذيب يكون نقطي أويدي مرقا بو نبي قال الله شيء يقول يا رسول الله إسلام تيه بلايه دقاء حيدة جنة كويدي سي aad ku tiri islaan duqa jannada magali doonto way ooyeysaa aqal keedii bay fadhidaa nabi allow markaa bu nabigu ku u sheego oo waxaad ku tiraadaan iyadoo daadaas jannada gali mayse iyadoo inan yar oo soddon jir laga dhigay bay jannada gali doonta ku dhahada bu rasuulku yiri inna ansha'nahunna in sha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin shabu qaf noqonaya markuu jannada galaayo dadoo gabo bay jannada magalaysid أدقوا مرغيسنا جنة مقاليسد ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين با إلهي الباب كجنة مركي مؤمنين تو أي جوك سدان وحلي وحي أمراض قلبك كتع اللغضاء أوردن حسدك إيا بغضك إيا شيء مارك تاني معصية جعيلك إيا غفلدة إيا مارك تاني عداودة إيا عرب بضندة صفاتك حنحنة الذميمة تموقتاية تداخلك اللبضبع حلك الباب كجنة قفك مؤمنك لك قرر بيا jannada qofku wuxuu galaya isagoo caafimaad qaba ayuu galaya isagoo soddon jir daadiisa lagu soo celiyay buu galaya isagoo maaragtaan qaniye buu galaya isagoo loo bishaareeyo nolol daa'ima buu jannada galaya idha dakhala ahlul jannati aljanna yunadi munadin bi anna lakum an tahyaw fala tamutu abada wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا يا أهل الجنة خلود بلا موت ويا أهل النار خلود بلا موت والعياذ بالله مؤمنين تمرك الجنة أي قلان أدون قد نشهد أعمال بالله ما دن أعمال صلاة دي سيبو أركا يا وحي وقبتي أذكارتو سميبو أركا يا وحي الله إلهي وقد ياريي سنه تكن يا وحو كوها ليبو أركا يا صدقه دو بحي وحو كوها ليبو أركا يا مسكين أدو حسي وحو كوها ليبو أركا يا جنة أيا إلى حيث سنة يا نعيم تيدي برقاس وقف حنو سنة يا أفر شيء وقف حصوصا ديردي بو حصوصا قبو قيبو حصوصا بقتانتي بو حصوصا باهدي بو حصوصا مركتي بو حصوصا حق إلهي بار نواق كائما دونا ولورن دونا أهل الجنة ما أنت لقى بلابا جنة دحت يدو واحد كل هذهين نولول دي مشد بأنا كدن بين إن شاء الله ده هذا قولوا إن شاء الله ده هذا الله نقدر قواس adduunka waa la dhintaa soomaa faqirku u dhiman ganigu u dhiman madaxdu way dhimanayaan maalqabeenku u dhiman dhalinyaradu way dhimanayaan dhimasha taa lagsee ugu raaxaysanba inaad dhimataa miiska kuu saaran be nolol waxaad leedihiin dhimashadan baan lahayn uma caafimaad qab حنون دم مجرى خلاص ما بكون إنسان كادون كقفكو أنت ويري هيو حلقة بينه عافمات غبو لكن 45 50 مركو قاعد هدي تولى كل ببلون بصوت بعيا قفك أرجي بصوت قابن مقال كي بصوت قابن قوة دي بصوت يران كل بدن عبالة قابن مركز قفكو سأجوس شيء غرينا يولي دي كرب لقى بارا سكر إيجا بارا ملح إيجا بارا كوليسترول إيجا بارا maxay kale iga baara us baaraya marka qofka konton haduu gaad haday toole intu dhalinyarada yahay qofku ma xasuusta waxa soo dhan laakiin 50 haduu gaado wama fowqa 50 haduu gaad haday toole waxa imaneysa xilligi ay yiraadaan waa in qofku xilliga is ilaaliya jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa haba yaraatay ma bajiraba ma dhimanayaan mana bukoonayaan mana baahanayaan tancamuu falaa tabasuu abada
nicmada adduunka qofka laga yaaba inay ka zuusho kii maanta faqiir ahaaba laga yaaba berri inuu noqdo maalqabeen haniya kii maanta haniga ahaa waxaa suuragalay berri inuu noqdo faqiir kii madaxa ahaayee ummaddu daba yaacaysa laga yaaba berri jeelka in loo taxaabo la xidho kii jeelka ku jira waxaa suuragalay in laga dhigo maaragtaane boqor laga dhigo tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas nolosha adduunyadu waa sidaa weeyaan waa sidaas waa nolol gebigeegu wada guurguuraysaa way guurguurtaa cali ibn abi aalib baa lagu yihi sif lana dunyaa yaa imaam cali adduunka bal noo sifee baa lagu yidhi raggaasi adduunyada si fiican bay u yaqaaneen iyagu maa asifuhaa buu ku yidhi awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab buu yidhi maxaan adduunyada ku sifeeyaa buu yidhi awalkeedu waa tacab qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay dallinyaradu way daallan yihiin oo gabdhuhu way daallan yihiin oo waalidadu way daallan yihiin oo hooyo way daallan tahay oo ilmaha yar baa daallan oo kii taajirkaa daallan oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan oo madaxdii baa daallan oo dadkii caddaabaa daallan qof nastee adduunka raaxays way iigaadhe odhanaya muu jiraa war ma jiraa ma jiro awaluhaa canaa awalkeedu waa tacab buli waa tacab qofku labaatan jirka ilaa afartan jirka baa la yidhi waa labaatanka sano qofku soo dameerka u shaqaysto tacab waakhiruhaa fanaa aakhirkeeduna waa dhammaad ama adaa dhiman ama adoo haystee kaa tegay kaa socon xalaaluhaa xisaab xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab xisaab baa daba taalle ogow xalaal hadday kugu timaado maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan uma latus'alunna yowmaidin can innaciim min maalihi fiima anfaqahu waayna iktasabahu baa nabigu uhi xadiis macnihiisu waxa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinayaa qofka muminka halkuu ku bixiyeena qofka waa la weydiin doonaa awaluhaa wuxuu ihi xalaaluhaa xisaab xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaaba ku daba taalle ogow xaraanteeduna waa cuquuba daba socoto waa lagu ciqaabi man iftaqara fiiha xasan buu ihi ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo uu murugoodaa faqiirku uu murugoonayaa waman istugniya fiiha iftutina buu ihi ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale ilaahay ku siiyeyna isagana fidnadu buu ku jiraayo ugu ma seexdo cidhiidh unbuu ku jiraa iyo walwal iyo walbahaar iyo stress oo waddanka srogi lacagtu may kaa dhammaan shaqadaadu may hoos bay u dhici doolarkii baa kacay doolarkii baa dhacay subax walba baanku tagiyu eegi lacag maxay taallaba odhan murug murug unbuu ku jiraa kaasina murug iyo naxdin nin taajiro maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi wuxuu ku seexdaa kaniin laakiin washmaankiisa albaabka u ilaaliya washmaan baa tiraahdaan soo maha security haariska bawaabka markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho meesha ayna albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa weliba uu quriyaa si fiican buu seexdaa quruf qaraf ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo dushaasaruu ku leeyay aqal oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii imaa xabuub buu ku seexan imaa irbad buu ku seexan siduu habeenkii markaa u wareegayo ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa mogta xoolihiisii buu ka fikirayaa kanuu haddana ka fikirayaa kanuu u shuuraynayaa kanuu eryayaa kanuu soo qorayaa halkaabuu xoolo ka yaalay telefoon buu ku hadlayaa telefoon baa u soo dhacaya waxbuu ka jawaabayaa su'aalaa la weydiinaya ma seexdo maskaxdii baa dhalaashay laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo iska qurinaya uu yaabay haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo qurinaya qurqar cajiib dadka fuqarada waa cajiib moogta ila ilaahay uu qeybiyey nicmadda qoladan maal baa la siiyey laakiin raaxo ma haystaan qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunka waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad example waa mithaal gaban baa nin sheegi dadka ugu cabsida badnaayay haayeen dali sheega dadka gaaska yar haysta soomaa gaaska waa kuwa lacagta yar haysta kuwaasaa cabsi badan masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa iminka afka wada xidhan yihiin
fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo wax korona ka baqay maad aragteen iyaga carmaad aragteen ma jirin waddankan berigaan aad u dhexmaro xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaradu kala xidhmayeen markaasaa diyaaradii aad ku timaadeen way istaageen garoonkii xamarna wuu xidhan yahay jibuuti way xidhan tahay halkaa way xidhan tahay dhulkaan iska marnay dhulka markaan marayna dadka hay-adaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta waxa magaalada wareer iyo qaylo iyo buuq dhul baa la xidhay maxay baa la xidhay ka taagan warka maba hayaanba maba hayaanba haniga ninka maal qabeenka iyo ninka masa maanta madax ahaaye meel fadhiyey labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas fuqaradu waxba kama baqaan dad faqiira yidhi maxaa korona waxaan cunaa laanahay buu yidhi aan cunaaba laanahay buu yidhi korona haddii alla arkida waa cuni lahayn buu yidhi ka baqi ilaahay u qaybiyey moogtaa nicmada kuwan maal baa la siiyey laakiin cabsi baa lagu riday qalbigooda mar walba way baqaan kan waa faqiir ma baqaayaba wuxuu leeyahy maxaa ka baqi iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraayo uu cabsoon wuxuu leeyahy balo tuugtu ku dhac laakiin nin xalay aan casheyn oo maanta qadayn oo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya ma cabsoonay muxuu leeyahay iyo kaaba baadhan buu leeyahy anigaa waxaa cuna balaba ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa lidaalika ninka maalqabeenka habeenkii ma seexdo laakiin waashmaankiisu iska seexdaa fikra ninkii wuxuu yihi malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga anna waxaan la seexanayna waa khinada soo maaha bal waan eegi isagu markaa jarab ku jarabaya waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii $300 buu uga dhigay bishii uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay u yimiday qaada buu kuhi warqad buu ugu xidhay warqad buqshadii buu ugu riday markuu kala furay waa $300 wuxuu yihi lacagta waa ay qaldanteen may kuuma qaldamina waan kuu gartay iska qaada buu ka yidhi halkaabuu iska gashaday miskiinka uu farxay markaa habeenkiibu markaa ninka maalqabeenka wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee galcaw eeg oo dulmaray awal 2 saacaba uu seexanaya laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii u fadhiya uu eegaa markaasaa uu soo jeedaa haddana 4 saaca buu kor maray wuxuu arkaa ninkii oo xilligaasii goglanayo sii seexanaya ka uu seexan waaye soo maaritaa haddana wuxuu dul yimiday meelaha 5 saaco wuxuu arkaa ninkii oo go'a huwadayo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya markaaba haddana 6 saaca uu soo maro wuxuu arkaa ninkii oo badhida u fadhiya markaasuna maxaa ku fadhiisiiyey wax kale ima helinee lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa islaanta maxaad ugu dartaa kan kale maxaad siisaa kan waa miskiina maxaad siisaa ciyaalka maxaad u iibisaa maxaad la hadhaa maxaad ku samaysaa waayahay buu iska seexuu lahay habeenkii oo dhan ninkii ma seexan waagii indhaha casaaday ninkii waa washman ilaa habeenka inuu jiiftay haydu maalinkiina shaqeeye waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimiday ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya markaasuu yidhi sheef labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu kuyidhi waatan maxaa dhacay xalay kama seexan buu yidhi cadaab baad ku jirtaa buu yidhi cadaab aniga waxaan haystaa buu yidhi intaa yareeda siisa $100 baa masaariiftaydo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi xalay labadaa $100 waan ka jiifan waaye buu yidhi ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduyada weeyaan waa meesha culammadu ay yidhaahdaan war hadba intay adduyadu inoo biirto hee walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysaa hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana raaxay noo biiraysaa cabdillaahi ibnu cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray qofka cibaadaysta ee ilaahay xidhiir fiican la yeesha ee salaaddiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa ilaahay aqbalo 5 nicmadood baa ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa nuurun fi lqalbi buu qalbigiisa ilaahay nuur buu dhex dhigaa wadiyaa'un fi lwaji wejigiisana iftiin baa ka baxaa wa quwatan fi lbadani jirhkiisana ilaahay quwad iyo xoog buu geliyaa wasicatan fi rizqi arsaaqadiisana ilaahay baa u waasiciyo u barakeeyaa wa maxabatan fii quluubi lkhalqi khalqigoo dhanna ilaahay qalbigooda kalgacayl baa ilaahay u geliyaa 5 nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiirka ilaahay oo ku adkaada nuurun fi lqalbi qalbiga nuur baa ilaahay kuu gelin allahay nuu geliyo allahay na siiya nuurkaas
nuurka waa maxay? Waxay dhahaan culimadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo, wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaranana indhaha buu ku arkaa, xaq iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa, khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa, adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wadiyaaun fi lwaji, wejigiisana iftiin baa ka baxa buri. Iftiin, Allah inoo iftiimiya wejigeena. Muminku waa cajiib, hadduu lacag hataa haysan ma walwalayo, ma walbahaarayo, markasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. yaxsabuhum ljaahilu agniyaa min atacafuf, waa sifaatki asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada madiina ku cusub ee remiiga magaalada madiina yimaada markay arkaan Abu Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin walaa ninkan nimankani lacag ba halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay may maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa, waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiin oo bini aadanka baahidooda uma sheegtaan. baahidooda bini aadanka uma sheegtaa, way qarsadaan. habeenkii bay ilaahay u sheegtaa, habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yaa Allah baahidaasaan qabaa isi, yaa Allah ubadkii baan garan lahaa ii hagaaji, yaa Allah nolosha cariiri igu noqotay ii waasici, yaa Allah inaan kuu dhowaadaan rabaayo ilaahu albaabka kuu soo maraya ii fur, yaa Allah raxmadaada waan u baahanahay ii naxariiso, yaa Allah hooyaa iga bugtay ii caafi. saacadahe saacadaha rabbul caalamiinku samada adduunyada uu imanayo uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya, han siiye, ayaa toobadkeena toobadiisa han aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. saacadaha haddaan kacnoon baahideena ilaahay u sheeganno, ilaahay baahideena isaga inoo daboolaya. diyaaun fi lwajhi wasixatan waquwatan fi lbadani buu Ibnu Cabaas. cibaadada markaad maqaamki la doonayo uu qofku ka gaadho waxaa ilaahay siiyaa buu yidhi, jirkiisa ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa ilaahay gelin, fahmadiisa ilaahay quwad gelin, jirkiisa ilaahay quwad gelin. waxaad arkaysaa boqol jir, boqol iyo labaatan jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad okiyaalaa tiraahdaa soo ma, boqol jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaata leylka, salaada kaaga soo horeynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya. wasicatan fi rizqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. imika innaku arsaaqada inaan laynoo waasiciyo waan jecelnahay, soo ma soo ma, asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? waa cibaadada ilaahay adkaysa, wuu xidhiirka adiga ilaahay niga dhexeeya un adkay bas. wamaxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. muminka waa la jecel yahay, lanna ilaahay baa jeclaaday, ilaahay buu raalli geliyey, ilaahay buu jeclaaday, ilaahay buu ammaanay, ilaahay buu u dhowaaday, koonka ilaahay baa ka taliya. markaa idaa xaba allahu cabdan naadaa jibriil calayhi salaam inii uxibu fulaanan fayuxibuhu jibriilu calayhi salaam thuma yunaadi fii ahli samaa in allaha axaba fulaanan faaxibuuhu fayuxibuhu ahlu samaa thuma tuudacu lahu lqubuula fi lardi, buu nebigu yidhi. ilaahay addoon markuu raalli ka noqdo jeclaado, jibriil buu yeedhi uu leeyahay hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqda jeclow, jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa uu leeyahay addoonka ilaahay baa raalli ka noqdo jeclaade jeclaada, khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. thuma qabuuliyada arlada imanaysa, qabuulku waa maxay? khalqiga adduunka joogo dhan baa ilaahay u sakhir uu ilaahay jeclaysiin. sirta nolosha waxa weeyaan allihii ku abuuray xidhiir fiican la yeelo. inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, masab bay ka raadiyaan, may maaha. sirta nolosha haddaad oon inaad heshid, maftaaxeygu waa ilaahay xidhiir fiican la yeelo. biqadri khawfaka min allah yahaabu lkhalqu minka, buu yidhi Suleymaan. wuxuu yidhi wabiqadri xubuka lilaahi caza wajal, biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalq
وبقدر انشغالك بأمر الله يشتغل الخلق بأمرك حد بينت أدقوا إلهي أد جعلاته أي مخلوقنا كجعلانا يا حد بينت إلهي أدقوا أد كبغضو أي مخلوقنا أدقوا كاهي بيسنا يا حد بينت إلهي طاعت ديسي دين ديسا أد نفت هذا كم مشغول سيد أي مخلوقك لنا باهد هذا الله دير باهد هذا كود بولا يا من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ولا الكاغا مسلم كامر كادو غرغاري سيد إذ غرغار كيسا أد كم مغلت هينا أدقنا غرغار كاغا إلهي باكوكو مغانا وقوم قالوا فرس ولا الكاغا مسلم كا إسلا نمدو نقاد حيسا دو غرغاري سا وذ إلهي أجر كاغا دونيسا وادو خدميسي وحبا دو قابتي وادو شفاعات غادي إرقا دو نغطي إرقو يا وادو الله سعوتو واد راعدي مال بادو راعدي مراد كيسي سادو لا سوقو ميسو أدقنا باهدا دي إلهي باكو دبولي أقوم بركة سرت نولش وحويان إلهي عز وجل حجر في عون الله يلنا قلب جوح كل راح يستوى إلهي ذكر جيس خلق جوح إلهي كوك صغير يا وإلهي ضاع عديس وح قلب هذا كل نور يا وإلهي ذكر جيس وح أرزاق هذا لو جوا سيا وإلهي ضاع عديس وح مارك ثاني نولش عفمت قاعد كوهش وإلهي ضاع عديس عبادة إنكم أنت وح وح يسمنا ضد بدن وح يستع عبادة ذني إسلام نمدو يدين في نوجو يرس هذا صوت هاي هذا صلاة هاي هذا حشت هاي هذا زكاة هاي هذا دين لقى شقية هاي هذا دين دتك الله برت هاي هذا دين الله برت هاي هذا حجابي أسر لقى تأي هاي وحنو هاي سنة عبادته إلى آخره وحتر كيدو قبل عام أيوه مي أدوية دنا جوكت نلاش هذا يرى قابن وحيكون هذا جس وايلا حتى عديس حجر في عن لي الله بس إلى حين إنك أوبه جزاك الله خير شيخ الله إلى حين إنك أوبه كن لي كما أريد أكون لك كما تريد كتاب طريق الهجرتين إمام ابن قيم الجوزي رحمه الله قصده حكشاقي نبي الله موسى عليه السلام مركو نبي شعيب أرقى وجريي نلوحو أرقى كل راعي مارك تاني ييجي يدرواقو كوبا دنيهي أرقى مركا للراعي أنا لما جيف سنكرو قيلي الله ذا مركا للراعي والله جيف سنكرا لكن أرجروه ما جيف سنكرو وايا دعوة دا ياك ضفايسا درواقا ياك قادنا يا موسى عليه السلام او دالي مركا لأن قيد بو أصفر استبالي لسوقو دالن بين أنا أقرب قاية درواجون حولها كقاطو كضفو أي يرجف سدي بل يرجف سدي هردي بل تكتي مرد أبو مركان أبي موسى وبلا رجعي وش يسيبوا أي وش لا أول موسى تامكت مركاسو أرجع أبو نحيم ده وحو أرك دروا وش النبي موسى هيس عليه السلام أو أرجع النف كبال مرتبة أسوء وعينه يكسو علينا يا مركاسو النبي موسى يا أبو صداو أجي ودرواجو أرجع أقرب قاية بأسوء إلى علينا يا مركز الله الهاتف دواغ بو مغلو لغيري كن لي كما أريد أكون لك كما تريد يا موسى صدر أنك أندون يا حدا دي إيشو صدر أدو أدربتنا أنك كوية لنا بإلهي كوية صدر ربي دون يا حدا يالو صدر إنك دوننا إلهي نو يالي نتبادن باكولا نلوشا ما أنت فهم لنا نلوشا حداد عبادة كدري ويدا معان كيغا ما فهم كريس وضوراري هذا وخي هذا هو رأسنا ملك الموت كوي من أقوم لكن هذه حرير كإلهي أنا تكيسنو ون إيمان كإسلام نمضى الصلاة عبادة الدين تينو أي نغن نغو تمارك تاني نغن وأي سن نغن نغن دقيسي كليا ودين تو نغن نغن نغو تو وعادر كيسان الدون كدو سيدان جنة كو غلنا جنو تدك الدون كنو البلد وابافر قيبوت با وأي مسا نفر قيمت كوباد وان ان ادونك دوشه دي انت لا جوغا جنو كجرا مالي تو دنتان لكن نار بوغليا كو كلا بعد ادونك انت لا جوغا عذاب كجرا مالي تو دنتان عذاب كي وينا بوغليا لبا كصدحات ادونك انت لا جوغا عذاب كجرا عذاب ايو كجرا لكن مرغو دنت جنو غليا كافراد
adduunka intuu jooga janno ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaalada horta inii macneyn yahay dhageysta, waa gaal weeyaan, laakiin tharwa ilaahay siiyey, dhaqaala ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay. Oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa. Addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Say janna adduunyad ugu tahay kaafirka, waa kaafirka hantiilaha. Laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu jooga wuxuu doonuu samayn ama ka xaaraan maa, waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, ciduu doonuu u tegi, wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheeda ku gudanaya kaas. Marka jannadiisi halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahwaadkiisii adduunka dusheeda ku gudanaya weeyaan. Waxa uu doonuu samayn, waxa uu doonuu cuni, waxa uu doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxa uu doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisi isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysaa? Dharhum ya'kuluu wayatamattacuu wayulhihimu lamalu fasawfa yaclamuuna baa ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa ilaahay yidhi, iska dhaaf ha iska cunaan, oo ha iska tuntaan, oo ha iska raaxaystaan, oo hididiladuna ha dagto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa, ilaahay baa laylow siinayaa. Laakiin waxaa ilaahay yidhi gadaal dambaysa ogaan doonaan baa ilaahay yidhi. Afara'ayta in matacnaahum siniin ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون كورن با نبي محمد لقولي هاي هذا ندون قد دوشي هذا يرغو رحينا كواس قدمنا وحي الله يبو هاي وكوي مادو غيري دي ما كوي مانا سقف أجاشي با كو دينين دينا محا كوي حيقا تمتعي أدون قد دوشي هذا كسور راحيستين هذا وحبه وما ترين با إلهي لو إلو بدونا. كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. بنك قيامة مركز السوطة قام بل لو يدين لأورندونا أرلا لدوشي هذه إمسة كسور نقاتين مركابي أورندونا المالين أما مالين بركين أو يتمتعي أدونك كسور تمتعين يكون فور حاجتين مجرو مركا قال كثر وضع حاجتا إيه أنتي لها بمعنى جنة دي سيوا هلكن جنة اللوجة دوا معي شهوات دي سيوا هلكن وكو بدنيا وحو دونونا وحن نفس دي سوا أي دون تؤردن halkan uu marka ugu samaynaya markuu halkan ku dhamaystana waxa ilaahay dhifa suufa yaclamuuna ma marka u dambaysa. Taasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalke, waa gaalka faqiirka, waa gaal laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero. Derbi jiif weeyaan meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidan uu ku yahayo cadaab buu ku jiraa, aakhira markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah. حديث وحاجر فإن أشقى الأشقياء من اجتمع عليه فقر الدنيا وعذاب الآخرة في شعب الإمام بقشة إمام بيهقي رحمه الله ذاتك أدونك صومري كأوغو خسارة حضرني وحا ويام إيه قبضني وحا ويام وأنك أدونك دوشي هذا فقر كوها ليلي آخرنا عذابتي آخر الله قطور والعياذ بالله لبدك له مسلمين تخسيان ومد ومد adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhira tago insha allah jannuu gali, ilaahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa,
waxa maanta adduunka dhiig daadanay oo dhiig islaamka. Haddaan maanta lahaa innaga dalkeenna Soomaaliya ayn ka soo jeedna kulligeen, la kulligeen Soomaaliya baan iska wadanahe, waa dad isku caqiida ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diin ah, isku dal ah. Waa qoom keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool, imse gobol baa ku nool? Yaa sheekh, dhowr iyo afartan Soomaa wax qabiil isku leynaya maad aragteen? May limaada inagoo muslimiin waa shahaadaynayna qabyaala iskugu dhammayn oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba meel dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya reexa diyay reeqaafaa islaynaya ma sabab waa tarku diin weeyaan maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay cadaabkii adduunka ku jirnay ogaada cadaabkii adduunka ku jirnaa in dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan ay isdhacaan oo ay isboobaan oo ay isku xadgudbaan oo isxasdaan oo isxantaan oo isdhammeeyaan oo qofka kale dhiiggiisa u xalaashado maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala lagu dhaqmi waayey, markii diintii la baran waayey, la isku xukumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, la isu xidhiidhini waayey. Ilaahay jalla wacala muxuu sameeyey markaa? Quluubteenii baa ilaahay markaas ku dhiftay. Oo inaka arkaya waddankan dhowr iyo afartan qoomiyadood baa inagula nool, qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baa ku wada nool, nabad baa kula nool, oon arsaaqad ku haysanaa, ood amni ku haysanaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysanaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna ayadoo dadkeennu boqolkii boqol muslim isku afkeliya ay wada yihiinna cadaabbaa ku socdo. Cadaabkaasi waa qabiil, qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan. laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin buu nebigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina buu rasuulku yidhi. Badhbe barkiina kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam ushee u nisba sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxa uu nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas. Gaalnimadii baa dib loogu noqday jaahiliyadii ogaada. Cadaabka marka muslimiinta diinta aana ku dhaqmin ay ku jiraan dagaalka qabiilka kamid a, qaxootiga kamid a, qaxa ayaa kamid a. Ummadda siddeeda albaaba jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada usii socota ayaa kamid a. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. inuu muslimku yidhaahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo oo tacliini ma taallo oo dhakhtar fiican ma leh oo nabadgelyo ma taallo oo arsaaqad ma taallo, aye arsaaqadda ilaahay baa haya. Walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda yurub bay taallaa, amniga ilaahay baa haya. Walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada yurub bay taallaa, caafimaadka ilaahay baa haya. Laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa? Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii ilaahay lahaa ayaad u nisbaysa Soomaa dad kale, waa wuxuu ilaahay kaa bada marka adiga. Dadkeenni inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan maanta, waxaan odhan karaa boqolkii siddeetan ama toddobaatan mujtamacii inaga tagay way ku daayeen ogaada. In yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaaday culimmadu ay soo gabagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timid ee Minnesota ka yimaadeen iyagoo dhowr ah. Markaasa aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeen oo markaaba masjid nagula tukadeen, way noo warrameen. Marka ani 2004 bay ugu dambeysay qaaraddaas, waxay yidhaahdeen bariga aad timaadeen waan maqalay, dadku way ficinaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidda u badnaayeen. Laakiin maanta xagga kale beerta loo batay, xagga beerta, beerta ma taqaanaan, xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhaahdeen. Ee noo soo gurmada noo kaalaya waa dhallinyar, waliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen. Dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku siyaacaan waa cadaaba ugu maaha raxmad. Marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin aakhira markuu tago arrinkiisu ilaahay buu horyaallaa. in shaa cadabahu, hadduu doonana ilaahay waa cadaabi, hadduu doona ilaahay waa u naxariisan. Taasi waa baabka ilaahay bay u taallaa. Laakiin ka afraad baan u socdaa idhegaysta. Waa kee? Waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, markuu dhintana jannadii weynayd buu galayaa. Waa kee? Waa muslim mu'mina
oo adduunka dusheeda ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaya oo diinta ilaahay ka shaqaynaya oo diinta ilaahay ku dhaqmay oo ummadda baraya diinta oo diinta noloshiisa ay ka muuqato muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno maalintuu dhintana jannadii weyneed buu geli doonaa insha allah dhahda yaa uu diyaara janno janno ku sugin u helo insha allah dhahda janno janno ku sug ilaahay hayna siiyo ibraahim aladham raxmat ullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo saddex maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray low yaclam almuluuku wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi la jaaladuuna bisuyuuf waa nin saddex maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan mar ummaddu cilmiga baraa mar isagaa culimmada wax ka barta mar ilaahay buu baryaa mar dadku ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa saddex maalmoodna waa qatan yahay waxa uuna leeyahay dhegayso boqorada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay kaga qaadan lahaayeen guud ama jadal macaanka aan dareemayo raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jirka loo xidho aqal fiican oo la dhisto gaadhi cadoo la wato magaasaan weynoo la furto may raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga waa qalbiga qalbigan oo ilaahay jalla wacala ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacaayo dhan waa qadar ilaahay adigana wixii ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan wixii ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid waa inaad garataa ilaahay jalla wacala qof kastoo adduunka jooga wixii ilaahay u qadaray buu helaya wax kale heli maayo marka janno janno allah inooga dhiga adduunka janno janno ku sugi insha allah dhahda bilaal alxabashi radiallahu canhu ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul baroortay ku tiri waa xasrataa markaasuu indhaha kala qaaday naa maxaad leedahay waa dumar iska qalba jilicsan oo markaa hadda waa iska baroortay naa baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo waxaad tidhaahdaa waa farxataa maanta waa farxad iyo dhabuu yidhi markaasay ku tiri maxaa ku farxa waa adigoo iga dhimanaya sakaraadkii baad wuxuu ihi hadan nalqa alaxiba muxammadan wa saxbahu anigu barito leh qofkaan la kulmi ma taqaanaa muxammad calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen laana noloshan adduunyada iyagu may dayicine waa ka faa'iidaysteen kumay ciyaarine ilaahay bay ku garteen kumay shahawaadkooga kumay raacine axkaamta ayay raaceen adduunyada may camirine aakhiraday camirteen aakhiradii markay hagaagsadeen noloshii adduunyaduna way sii hagaagtay markaas innagu maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno waan dhisnay haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan qof kasta waa calacalayaa maanta fa ilaahay jalla wacala hanu soo noqonno han toobad keenno khaasatan dhulkanna ilaahay baana keenay anigu abad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badaneh ilaahay baa dhulkana ina makansiyo ina dejiye soo maaha soo maaha inde amni baan ku haysanaa arsaaqad baad ku haysataan diin baad ku haysataan dacwad baad ku haysataan nabadgelyaad ku haysataan soo maaha inde haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daaimaysa waa maxay qur-aanka ilaahay ku sheegay alladiina in makannaahum fi lard aqaamu salaata wa aatu zakaa wa amaruu bilmacruufi wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala kuwa dhulka aan makansiinin dhulka aan dejinno asbaabta dhulka ay ku makansadaan waxaa ka mid a salaaday ogaan baa ilaahay yidhi haddii dal kale aad ka timiday oo nin walba waan ognahay nin walba meel buu ka yimiday gobolladan waxaa ka imana keeniyadeenna ku yaalle soomaalidu ay leedahay ama dalkii baa laga yaabaa in laga yimid oo loo shaqo yimid halkan haddii ilaahay dhulkanina keenay oo dadka dhulkan joogana ma aragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula noolnahay waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay ilaahay ina abuuri xaqiisa han ilaalino oo innagu ka muslim ahaan qof bilaa salaadayaa dadkeenna lagu arkin qoys walba qof bilaa salaadayaa lagu arkin aqaamu salaata baa ilahay salaaday oogaan salaaday oogaan bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan awqaadeediibuu ilaalinayaa
aqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaada, wuxuu yidhaahdaa salaada ha tukanayna Maria. Wa aatu zakaata, zakadana way bixiyaan buu ilaahay yidhi. Maalqabeenadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana fuqarada, ducafada, masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa qof baahan oo miskiin oo faqiira lagu maarkeen, laana tiradiin uma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa qani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Wa amaruu bilmacruuf, dadkii wanaagga farayaa, dadkii dadkan alla nooshihiin. Rasuul macruuf ibni cabaas wuxuu yidhi waa towxiidka, dadka laa ilaaha illa allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimada la gaadhsiinayaa, dadka waxaa la gaadhsiinayaa towxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaag ee sharciguna faray baa la farayaa. Waraasul munkarna waa maxay? Yanhawna can ilmunkar waa maxay? Munkarka dadka ka reebaysaan waxaa la yidhi raasul munkarna waa shirkiga, waa gaalnimada, kufriga iyo gaalnimadan ummadda waan ugu digaynaa. Leedhahay ka daayo, ka toobadgan, ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur, afartaa khasmado bay culimmadu leeyihiin, waa asbaab atamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaami oo shareecada islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma kareebidda waa inay shaqada noqoto shaqo joogta oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaana ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka ilaahay nagu makasiinayo, ee dhulka ilaahay nagu dejiyo, ee ku barakoobayno, ee amniguna ku siyaadaayo, ee barwaaqaduna xagga samada ee dhulkaba ilaahay nooga keenayo. Ibraahim al-Khaliil calayhi salaam markuu haajaro soo qaaday Ismaaciil ee uu ka keenay Quds Shariif, ilaahay ay noo horeeye oo afar buuro dhexdooda uu keenay, waa meesha Makka ay ku taallo oo bilaabaad oo bilaab biya oo wehelna aanan ku haysan. Halkaa markuu keenay buu Jibriil ku yidhi xaaskaaga dhaadhici, way kugu ka dhaadhiciyay faraskii, ilmaheedana u dhiib, waa u dhiibay baad iyo biyo waxaad u haysaa, si uu siiyey ka noqo buu ku yidhahdo Quds ku noqo. Waa dhul qabow buu ka keenay oo beero leh oo camiran oo qurux badan oo dooga oo dadkii ehelkeedo dhan ay joogaan. Meesha uu keenayna waa Makka, waa afar buuro dhexdood, samada mooyaane xataa dhulka lama arka baa la yidhi. Wahdi lagu dhaadhacayo qofku markuu ku dhaadhaco baa la yidhi buurihii iminka waa la baabiiyey, berigaa buurahan buu qofku arki jiray, samada maahayna meel kale qofku ma banaano baa la yidhi. Halkaasaa nebi Ibraahim lagu yidhi xaaskaaga haajarana dhaadhici, baad iyo biyo waxaad wata usiiyo u dhig, ilmaheedana u dhiib, kana noqo adiguyo, hana soo daymoonin, hana la hadlin baa lagu hadday kula hadasho. Usii jeesta markiiba haajara hadashay Ibraahim uu istaagay. Maalka baad nagaga noqotoodna dhigtay annaka madaxu u ruxay, maxay ka dhigan tahay? Haa weyaan, nacam, way fikirtay. Waa nebi, nebigu amar alla mooyaan amar kale kuma socdeen, malaha waa la amray dee. Allahu amaraka bihada, halkaa inaad aniga ilmahaygana dhigtood nagaga noqoto ma ilaahay baa ku amray? Haa, ishaara ila nacam, idan laa yudayacana bay ku tiri. Marba haddii amar alla halka aad nagu keentood nagaga tagtay, nama dayacaye asagaa nagu filan iska socobay ku tiri. Haweeneeda se ilaahay u taqaana ka warrama. Haweenkana waxaa la rabaa dadka taariikhdooda dahabka ilaahay uu ka reebay ee xaadiista saxiixa nabigeenu noogaga warramay inaad ku dayataan ood ilaahay ku xidhnaataan oo mu'minaad noqoto, gabadhu gurijoog noqoto oo dhasheeda diinta ku tarbiyadayso. Ibraahim calayhi salaam markaa u dhaqaaqay khalaas, jabalu abi qubays buurta la yidhaaha markuu gadaasheeda uu ka wareegay oo gartay xataa hadduu soo daymoodana inuusan arkaynin, ayuu xagga beytka ilaahay soo qaabilay baa la yidhi markaas. Fi suurati Ibraahim waa ka ilaahay qur-aanka ku yidhi sheekh Ayd, rabbana innii askantu min dhurriyyatii biwaadin ghayri dhii zarcin cinda baytika almuxaram rabbana liyuqiimu salaah faj'al afidatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Halkaa buu ka duceeyey, soo jeestay, yaa allah reerkayga halkaasaan dhigay buu, halkaa beytkaagii kacbada xajar alaswadka meesha meeshani beytkii ilaahay xurmadda lahaa inay tahay nebiyadoo dhan baa yaqaana. Duufaankii zamankii nebi nuux adduunyada ka dhacay ayaa daboolay baa la yidhi, wa ilaa
نبي كسو عدون كي ما دبال إلى هلك أوسو قد زنجري وإلهي بقول دوان جل كسو عمل زناي قار قدر كتبت واحد جيسا أمضه جمرك الله لاجو مكة إنتي ما دام بكل عبادة سنين دنا هلك بكل دمنين إبراهيم عليه السلام وحول هلك أسان دقي هاي باش أس الزراعة ملا ولي بنا بير ملا بير ملا وادول كله لا يكسن بيا ملا ربنا لا يقيم الصلاة إله واحد كدك تقوى قيس كهلك أن كجت سجي كوا صلاة أو إله كدك بود صلاة صلاة هو دين صلاة هو عبارة عن الدين بعلم ذليهين قفك الدين تي سماش الله جكرتا وصلاة هو يا صلاة هو أسباب التمكين إبراهيم عليه السلام قيس كيسي وها إلى هيك ده يقول صلاة أو جيا نقول كيف إلى هيد الجي يكنا وكم مكة مكة نقطة مركا إن كان نقول كان إلى هيبا نكنا هيا أنا كوك كان عن مارك تاني عبادة كلية إن علماء ده هنزجر بتاعنو ودعوة ده هنسكت تاعنو وقف كمسلم كعبدا مسلم دا يين كمون مسلم كإنتبه دين ده حلبة إن جسارنا إن شاء الله إن كنا دين ده دال كي جهنم بنتنو هكش قينو ودال كدين تو واحد أك ماها adigu waxa laga raba gabdhuhuna gabdhaha inay ku dadaalaan raguna rag inay salaad iyo khayrka ugu yeeraan ubadkeena inaan madarista keenno culuma ka dhigno oo ubadkeena inaka ayna dhaamaan agaabaad waa dad diin baranin oo dad duuya u dhraari habe ka shaqeynaysid ilmahaaga khadka ka weeci khadki hore aad aad wad soo martay ka weeciyo xaga sharciga u weeci xaafida ku noqdo caalima ku noqdo nin macallim ajriyal macallim quraab buu aha arab jaba qulaha مرقاسا أرضي دي ومرك ألف كأوب بلابي نيك عرب جبا قدل رع مكر رع مكر رع مرقور هذا هاتر هذا الباب وحول هذا الله مرقاسو قرى رع بو قريات سبوردكو قرى الرع مرقاسو لي تروا معي والرع ده هذا لا ده هذا اللي يسجل الله بو لي مكر الرع مرقاسا أرضي دي ومرك ألف الله مرقاسا أنا عرب جبا قان قبايا إدامه لا ده هذا مرقاسا لا أمبيد هذا waad lamtay ma noomaleen uba tiin wana ka hayna dhaamaan siday nagu dhaamayaan xaga cilmiga weeyey culumaan u baahanahay fuqahaa baan u baahanahay muhaddisiin baan u baahanahay khutaba baan u baahanahay ducada baan u baahanahay haddii aad arato mujtamaac diinta baranaaya oo masaajid dhisanaaya oo rag iyo haween xagga masaajidka iyo madrasada u yaacaaya oo diinta ilaahay dadaalkayga ku lug leh haddii aad aragto mujtamaacaasi hore u socdaan ogaada haddaad aragto mujtamaac dhanaca xiirtay oo gabdhahoogina surwaal xidheen oo odayadina maqaaxi fadhiyaan qabyaaladii dadku ku dhimay ka sheekeynayaan waxaad aragtaa mujtamaacaasi god buu ku sii dhacayaa god ilaahay buu leeyahay mujtamaacaasi dadka waddankan aan kula nool lahayna akhlaaq wanaagsan ma tusayna insha allah dhahda maxaa tusayna limaada akhlaaqda maxaanu yidhi salaada aad tukato ninka gaalku ma arkaayo waay miskiidka ma soo galaayo soonka aad sooman tahay ma arkaayo waa sir soonka adoonka ilaahay buu ka dhaxeeyaa zakada aad diibayso ma la isagu yahay xaqba uma leh oo dadka muslimiinta uu xaq leh ee sinfigii quraanku sheegay xajka hadda tagtana xajka intaan la gaarin waxaaba taala meel la yiraahdo halka ma dhaafi karin inaan muslim ahayn tayib arkaana islaamki gaalada minna maba arkayaan laakiin gaalku muxuu arkayaa bal ii sheeg wuxuu arkayaa dhaqankeena see ula dhaqmaysaa markaa dad baan u sheegtay ka waran adoo muslim haddaad ballanta baajisa ka waran adigoo muslim haddaad dadkii agtiisa ku xamata ka waran adigoo muslim haddaad xaqiisa ilaalin weyda ka waran adigoo muslim ibraahim al-adham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa la yidhi nin oo ay wata welibana markaabuu ku yidhi ibraahim maadaa lagu yidhaa haa anaa la yidhaa buu yidhi su-aal baan ku weydiina ha ka cadhoona ka jawaab adiga iyo aygeygii midkee fadli badan buu ka yidhi nin aada isku diin aad ahayn haddii su-aashaa ku weydiin lahaa ka waran anu waa feedhi lahaa toosadaa ma hadde sheekhi uu fikiray saas uu fikiray aygii buu eegay isagii baa iseegay ninkii buu eegay markaa buu ku yidhi aakhira markaan tagay ilaahay lay hor joojiyo haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo jannada la ii diro aygaaga maalinta anaa ka fiican buu yidhi laakiin ilaahay kama yeele banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro maalinka ayagaaga iga fadli badan buu ka yidhi
ninkii gaalka uu yaab wuxuu wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada buura diinta islaamka rabaa iyo ashhaada ay qabta buu ku yidhi dhaqan ba ummadda lagu bedelaa dhaqan akhlaaq akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane lidaalika insha allah inaan masaajidda camirno dacwadda iyo diinta ka wada shaqayno wada niyooda insha allah oo diinta aan barannay een maqale culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u bedelna ayaa u diyaar ah ilaahuna waafaji dhahda allahna nagu anfaco هذا وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد